دوله وسرد عافمات كدكتور محمود آدم كامع وهو لشغل شوغا مقال الله سعانا ضيا مانتا كولن بلادن كولقا تهول كا بهد عافمات كا قبل كسول عشتال قودي مقال الله سعانا وحانا هالكاسو كالقايب قلي دوق الدقمد الله سعانا بهد عافمات كا وغرينا وحالكاسي كور بحين حالد عافمات كا قبل كور بحي مسؤولين تا عافمات كا قبل كسول waxaan u mahadcelin lahaa wasiir dowladaha wasaaradda caafimaadka dr maxamuud aadan jaamac oo maanta inuu ku yimi safar shaqo sidoo uu rabaa inuu xoogaa u noqdo wasiirka bal hawl hawlaha caafimaadka gobolka ee koodnaatay ee wasaaradda caafimaadka hadaan yar si taabto xaaladda caafimaad ee gobolku wasiir xaalad marxalad aad u adag ba xaaladda gobolku abaar nala marayaan kulli hadaan nahay wasaaradda caafimaadka ilaahay baa wax dadaal badan baan ku jirnaa iyadoo xagga wasaaradda aad naga taabulaynaysaan ama hadba de wixii agab loo baahan yahay inaad naga riixisaan waxa hadda hay'adaha gacanta aanu ku hayno hawlahan abaaraha aad noo soo dirteen idinku aad noo soo dirteen arrimahan uu nimay halkan wasiirka oranaya ka hor dhici maayoan laba qodob oo yar baan doonayaa inaan taabto oo labada qodob ay yihiin updating ama inaan idin sheego halka mashruucu marayo intaanan labada qodob taaban hadalkii ay iska daba yiraahdeen agaasimaha cusbitaalka iyo caaqil kii ay iska daba yiraahdeen ku saabsanayd sabirku wuu yaraaday waayo dee wax in la samro in ka badan iyo dheeraadba waanu samiray hadalkaa odhanayay waan taageersanaa aad iyo aad baan u dareensanahay waxyaabuhu way iska wada badan yihiin laakiin annagu dagaalku iyo dadaalku waana naga halkoodii waana ku dagaalamanaa dareenkiina aan muujiseenna aad baan ugu qanacsanahay dhismaha socodkiisa kolley wasiirkuna wuu taabanee dhismuhu wuu soconayaa wax mushkiladihiina ugu weynee taagani waxa weeyaan waa jingadaha hal qodob haddaan ku horeeyo gobolkan wasaaradda caafimaadku way la socotaa xaaladiisa goollada ugu abaarta iyo baahida badan bay ka mid tahay kaalintoodana way qaateen wayna dadaalayaan laakiin naguma filla shuban baa jira jadeecaa jirta baahida caafimaadku way fara badan tahay maayarka degmada laascaanood mudane cabdicasiis xuseen taarwale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kollaygi waftigaaga aada baan idinku soo dhoweyn doonaa aada baad u mahadsantihiin kollay gobollo badan oo kalena waad soo marteen idinkaan oo warrami doona haddii la haydmo markaan dhowr qodob soo qaato qodobka ku saabsan muxuu ahaa halkan dhakhtarka iyo dhismaha ka socda kolley iridowaha inoo warrami doona bahda caafimaadkana kolley dee awaal weyn baan u haynaa wax badan bay qabteen haddeer doctor bill waa kii ka warramayey 77 qof oo shaqaalaha oo dabeedaha u baxay oo dadweynihii daweynaya kolley ilaahay baa dee khayr ka siin doona aada iyo aada baad u mahadsantihiin inaad saa ku niyajabtaan maahe waa inaynu haddii xitaa sdf naga tagto da inaan isku tashanaa loo baahan yahay oo muxuu ahaa guntiga dhiisha iskaga dhigno gebagabadiina wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa isagu ka waramay ujeedada ay u yimaadeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaan doonayaa inaan u diro taasi tiiraanyo leh qoyskii uu ka baxay jaamac cabdiweli sayid iyo dhammaan bahda caafimaadka reer laascaanood reer sool iyo shacabka jamhuuriyadda soomaalilaad dilkaasi wuxuu ahaa dil xaqdara ah jamhuuriyadda soomaalilaadna tallaabo iyay ka qaadaysaa dadkii falkaa ka dambeeyey ka harin waxa weeyaan waxyaabahan laynagu salliday dilalka noocaasa qaasim baa yidhi waa waxa abaar nagu salliday soof mareebta ah abaaraha iyo aafooyinka dhacaya falalka caynkaasa iyo dunuubta caynkaasa iyaa inoo keenaya meel baanu uga soo wada jeednaa aadna waan uga xunnahay waxaan intaa ku darayaa socodkaygani wuxuu daaran yahay inaan gobollada bariga sool sanaag iyo togdheer
aanu soo eegno abaaraha ka jira oo u kuur gallo oo wixii aanu ugu talagalay sida loo wado aanu aragno in sidii loo wado iyo in si ka duwan inaanu xoojino wixii baahi yimaada iyo wixii aanu qaban karno dareenkiina qaato oo dareenka shicibka qaato oo hawsha aanu anagu galay ee wasaaradda caafimaadka ku jirto wixii lagu kordhin lahaa iyo sidii loo sii tayeyn lahaa iyaanu halkan u nini. Abaarta ninna looga warrami maayo heerkay marayso, xanuunada ka dilaaca ee ay nafaqadarradu keento ee oof wareenka iyo jadeecada iyo kixda iyo shubanka iyo intuba ku jiraan, dadkiina waa dhimanayaan, xoolana way baxeen. ilaahay baa inaga jabin kara, laakiin inagu dadaal. intaa kadibna waxaa wafdiga wasiir dowladu ay kormeer ballaaran ku sameeyeen dhismayaasha ay ka wado wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Laascaanood. waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, Laascaanood.